ciidanka militariga jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo sareeyo guutan baahad cambaashay ayaa la wareegay guud ahaan nabadgelyada magaalada Laascaanood. Garaad jaamaca Garaad Ismaaciil oo taageeray xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saaray isaguna xaaladda gobolka Sool ay gacmo badani ku jiraan. muxuu yahay ujeedkoodu wafdi miisaan leh oo ku sii qulqulaya halkaasii kana socda xukuumadda Somaliland. warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. sareeyo guuto mahad faarax cilmi cambaashe ayaa xalay saqdii dambe waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu shacabka magaalada Laascaanood ugu sheegay nabadgelyada iyo xasiloonida inay ilaalinayaan haday yihiin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland. iyadoo uu sheegay 24 saacadood gudahood hadii aan lagu soo gabagabeyn arrimaha ka socda gudaha magaalada Laascaanood inay gacan bir ku qaban doonaan cid kasta oo falalkaasi lug ku leh. waxa uu intaas ku daray dadka magaalada xasilooni darrada ka wada Maryamad Madow ay sitaan oo la garan waayay waxa ay yihiin inay joojiyaan. sidii uu sheegay sareeyo guuto mahad cambaasheba saaka hirti hore ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. waxaana isla xalayba ka fakaday magaalada Laascaanood gacmo shisheeye oo soo galay halkaasi muuqaalana iskaga dhex duubay. dhinaca kale waxa halkaasi si aan kala go'o lahayn ugu sii durduraya wafdiye miisaan leh oo ka socda dawladda dhexe kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sidii salka loogu dhigi lahaa nabadgelyo waarta oo ka hana qaada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. xukuumadda Somaliland oo muujinaysa lixjeelada iyo sida ay muhiimka ugu yihiin dadka gobolka Sool degan ayaa waxa ay isugu biyo shubatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. dhinaca kale garaadka ugu saameynta badan deegaamadaasi oo taageeray nabadgelyada iyo xasiloonida ay halkaas Somaliland ka suurtogelinayso ayaa waxa uu ku baaqay in la soo ururiyo wixii waxyeelo dhacay intii ay deganaansho la'aantu ka socotay gobolka Sool iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland oo miiska fadhida in wada hadal lala yeesho. waxaana uu ugu baaqay simadaha iyo sidoo kale waxgaradka guud ahaan gobolka Sool inay iska soo xaadiriyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. ciidamada ammaanka ee Somaliland loo yaqaano booliska oo socodka yareeyay magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa guud ahaan si buuxda gacanta ugu haya maanta halkani. waxaana ay shacabku ku ganacsanayaan si nabadgelyo ah iyaga oo ku kalsoon ciidankooda qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TREE oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed.